madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa khudbadiisii sanadlaha ahayd uu ka horjeediyey baarlamaanka dalkaasi ku sheegay in dalkiisu sameystay gantaalka balaastiga ah kaasi oo iskaga tallaabaya qaaradaha waliba aanay qabin karin raadarada gaashaanka ka hortaga gantaalada noocaas oo kale ah. Hubkan cusub ayuu madaxweynuhu sheegay inuu gaadhi karo meel kasta oo dunida ka mid ah. Putin ayaa mar kale sheegay in dalkiisu ku hawlan yahay horumarinta gujisyada xambaarka madaxyada nukliyeerka, waxaana uu guul ka sheegtay tijaabada nukliyeerka cusub oo uu tijaabiyey sanadkii hore. Waxa kale oo uu sheegay in dalkiisu dalka Suuriya ka xaqiijiyey awoodda uu leeyahay dhanka difaaca. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa ku adkeeyey haddii ay dhacdo in la soo weeraro annaga iyo xulafada nukliyeerka, waxaanu xisaabineyn dagaal nukliyeer ah oo nagula soo qaaday, falcelinteeduna waxay noqonaysaa mid degdeg ah oo aanan cidna kala tashanayn. Haddaba waxay isweydiintu tahay waayo xulafada uu sheegayo Vladimir Putin. Xulafada koowaad uu leeyahay Ruushku, taasi oo loogu hanjabay in loo isticmaali doono hub nukliyeer ah, waa dalka Kuuriyada Waqooyi. Sanadkii hore ayay ahayd markii madaxweynaha Maraykanka uu khudbad ka jeediyey Golaha Qaramada Midoobay, Kuuriyada Waqooyi ugu hanjabay inuu gabi ahaanba ka tirtiri doono dunida. Hanjabaadaasi ayuu Maraykanku afkiisa ka dhowray inuu yidhaaho waxaan adeegsanayaa hubka nukliyeerka. Ruushka ayaa haatan sidan u sameynaya sidii uu xulafadeeda ay ugu qancin lahayd inay haystaan dowlad weyn oo af iyo adinba ku taageeraysa. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka ayaa sheegay inay dalka Suuriya u diri doonaan diyaarado dagaal oo horumarsan. Dhanka kale, Maraykanka ayaa ka hadlay hanjabaadda uu jeediyey madaxweynaha Ruushka, waxaanay ku tilmaameen inuu Ruushka ku tumanayo xeerar caalami ah. Dhanka kale, haweeney ku hadlaysay afka wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay inaanay la yaabanayn in hadallo noocan oo kale ka soo yeedhaan madaxweynaha Ruushka, laakiin Maraykanku hubkiisu u adeegsan maayo inuu ku weeraro cid kale ee wuxuu u haystaa inuu isku difaaco. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa dalka Ruushka xukumayay 18 sano, haddana waxa uu sharaxan yahay doorashadii afaraad isagoo cid kale aanay kula tartamayn. Guuleed Maxamed Aadan, Sub TV, Hargeysa.